بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا ونعكسن دا وديال دمانتي كرسو دواد غيب كلا وكمي دا برامش دا نيكو ساب سنة برشا دا عشورها مواد العشور توامد كمي دا تيرر كمهيم كا اي وكو تاغي هاي قران كينان سياسي دراديد مواد برو او بيه عشورها كو واجبي سياد وغيب غالطو لسمها يهور مرين تقران كا غيب تلوا غيب تساقالات دروستي تحنا هاي دا كو ساب سنة برشا دا عشورها داو شابو. إمسايا لبحنا يا خدمة اللي سمدة جناسية. خدمة اللي سمدة جناسية ولا بحنا يا وأنا كحولنت هاي درجة ذا ينوع ليسنكا أو لو إيجي يو تعريف ذا ليسنكا كأخري تعريف ذا خدمة اللي سمدة إدمات كبوكان كل فاقن. ميا اللي جبها هي وح معلومات ذا. ها وح اللي جابها هي معلومات كا. هدي الليسن عصوب أباهنت هاي وح اللي جابها هي إن عاد إسك ديوان جلس حفيز كجناسية. iyo xeer ilaalinta kadibna aad sidaas ku bixiso cashuurta liisanka hadii liisanku cusboonaysiin yahay waxa lagaaga baahan yahay warqada cadeynta cashuur la'aanta sidee loo bixiyaa khidmadda liisamada ganacsiga khidmadda liisamada ganacsiga waxa loo bixiyaa sanadle kana bilaabmaysa xilliga aad bixisay lacagta khidmadda liisanka maxay yihiin kharashaadka lay ogol yahay wax kharashaad lagu ma ogola goorma la bixiyaa khidmadda liisamada ganacsiga khidmadda liisamada ganacsiga waxa lagu bixiyaa sanadle xaqee lagu bixiyaa khidmadda liisamada ganacsiga khidmadda liisamada ganacsiga waxa lagu bixiyaa xafiiska wasaaradda horumarinta maaliyadda ku leedahay wasaaradda ganacsiga hadii aan la habsamo maxaa dhacaya khidmadda liisamada ganacsiga hadii aan la habsanto khidmadda liisamada ganacsiga waxa dhacaya waxa laga qaadaya oo aad bixinaysa muddada uu ka dhacsanaa oo dhan sidoo kale waxa laga joojinayaa ganacsigaaga waxna lagu cashuuri maayo maxay yihiin ganaaxyada khidmadda liisamada ganacsigu ma jirto wax ganaax liisan ahi waa maxay one stop shop one stop shop waxa weeye xafiis laysugu geeyay dhowr xafiis hay'ad dawladeed si loogu fududeeyo ganacsatada adeegyada ay u baahan yihiin si ay hal mar uga wada helaan taas oo mustaqbalkana la rabo in laga dhigo nidaamka casriga ah ee elektroniga intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa casharkan oo ku saabsanaa barashada cashuuraha waxaan waa qaybtii sagaalaad ee barnaamijyada taxanaha ahayd ee barashada cashuuraha tan iyo kulanti dambe nabadgelyo